Apolio awano dorena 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 وزيرك وزارة دا أرقماء قدها سومالي لان محمد كاهن أحمد ومالمي قدن بيسي كسوغنا مغالة علف وين قبل كسناق أيا مات أخيرية دا مغالة سي علف وين كلان بلاران كلا قاطي بلشادة قيبه دا كلا قدسان أرديد دوكسية دا علف وين والدين تودا إيا وليبا مامول كي معلمين تا دوكسية دا سي وغورينا ما يركا دقمة دا علف وين عبد الرحيم أو يوسف أحمد إيا سيدو كلا حلدبان سعيد ياسر وكامي دا xubnaha gudiga golaha gurtida ee nabadeynta markii labaad u yimi cilaf weyn iyo xubno macallimiin iyo mas'uuliyiin isugu jira ayaa halkaas ka hadlay waxa wax doorashada markii hore waa dad nadiif ah ka ahaayeen dhibaatooyin jirta hase yeeshee dhibtu markay dhacdo dhul walba way ku faafaysaa insha Allah ta'ala aadi aad baa ugu mahadsantihiin yana sida ay ugu rabeen iyagii ardaydu soo xadireen ee qiilada u muujiyeen ayaa insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa dadka bulshada inteeda kala dhintay waayeelka haday tahay uqaasha haday tahay dhalinyarada kale cid waliba yaraa saas soo kale u doonayso nabadgelyo ee kufeyna rajaynayna imika maanta hadaan idin xusuusiyo Itoobiya waxa la oran jiray anaga waqtiga aanu ahay ardayda colaadiyo waxba jirtay waana ugu beero waxa la yidhaahaa qoladaas Itoobiya waa dalalantay wax halaalay iyo wax jiray waa isirkaysan Sheikh Bashir waxay ka Ahmed Guule waxba la sheegay laakiin shalay bay cadaatay inay ehel aynu nahay war maanta idin cadaad inay ehel tihiin hooyadu waa inay bartay inay ehel ka noqdo waa inay dhammaantii gacanta isqabsataan waa inay waxbarashada ku tabtantaan waa inay aqoonta ku tabtantaan waa inay caqliga ku tabtantaan laakiin beeblayo tartankeed sheegisteed xataa waa inay nahdaa sheegisteed war waxay soo ahaydeen rixin baatiye jiil baa isugu ku yaal qof hadeer aanay garanayn ma jiro meel aan garanayn ma jiro waa dhiiggiina daadiya ma taa xoolaad iyo abaar waa taa meeshii dhiigga ku daadsan ilaahay roobkiisii ka ceshaday war tabadkeena oo tabada waxa ugu horeysa waa garanaysaa la saabax baa ugu horeeya marka ilaahay roob la weydiisanayo iscafiyo calooshii la faaruqiyo ilaahay u soo noqda anigu qabiil la miihi ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu dhaaranaya inaanan mid nahayn oo midna aanan waxaan jeclay inaan nabad ku wada noolaato nabad inaan ku wada noolaato oo is walaalshato oo habar waliba gurigeeda inankeedu markuu qabiilka sheegayo ee soorka suuqa u soo qaadanayo ama dhagaxa soo qaadanayo hooyo iska dhigmo walaalkaaba aad u wadataa haddii la yiraahdo inanku waa dayn leh inamada yar yar ee dhagaxa tuuraya hooyo dhagaxa ayaad ka tuurayma walaalkaaba haddii la yiraahdo waxa weeye dhibaatooyin anaga isu geysanay shicibkayaga noo geysta waxaan leeyahay dagaalkani wuxuu noo geystay dhibaato wuxuu noo geystay isdhexgal la'aan wuxuu noo geystay colaad wuxuu noo geystay maxay ahaytoo dhaqaale xumo gabagabadiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed oo la hadlayay bulshada cilaf weyn ayaa ardayda iyo maamulka macallimiinta iyo bulshada qaybeeda kala gedisanba ugu baaqay in ay xukuumadda kala shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida deegaanada xogga xarfaanta ee arrimaha wadaw dadkooda iyo ubadkooda iyo caruurtooda miyay dan iyo muraad ka leedihiin sawiray jiraan maaha dad dan iyo muraad kale caruurtooda ardayda waxaynu doonaynaa inaynu ku barbaarino waxay tihiin reer ceelafo waxay isku tihiin reer ceelafo dabadeedna waxay doonaynaa inay ku faanaan anigu waxaan ka soo baxay ceelafo anigu waxaan ka soo baxay dararweyne dee marka waxaynu u baahannahay arrintan waynu dhamaynaynaa waxa qura ee ardadeenna iyo macallinka gacanta ku haya wax uu ah oo barbaarin kara oo isku duubnu samayn kara waa nabadgelyad waxaynu doonaynaa saaka waxaynu doonaynaa reer ceelafo inaynu laba qolo u kala baxno curka nabadda iyo curka colaadda mu kala baxayn soo maaha ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiintu waxaynu doonaynaa inay la saftaan curka nabadda arrinkaasa iskula ogin inay curka nabadda la saftaan annaguna waxaynu la safaraynaa ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo waayeelka iyo wax karadka kale ee maxaanku dhahdaayay ee nabadda wada annaguna waxaynu doonaynaa inaan nagu raacdaan oo nagu taageertaan culka nabadiidka ana annakaa laysku kaayo ogaanayaan inaan gacan nagu siisaan si kastaba ha ahaatee wasiir maxamed kaahin axmed ayaa muddadii uu magaalada cilaf weyn ku sugnaa waxa uu kulamo gooni gooni ah kula qaadanayay magaaladaasi bulshada qaybaheeda kala gedisan محمود عبد البراء وركة تلفزيون كاستار علف وين